kulankan oo ku qabsomay qadka internetka ayaa dhaqaatiirta waxa uu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya warbixin ku saabsan halista cudurka safmarka ah iyo saameynta uu ku yeeshay dalka iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan howlwadeenada caafimaad ee u taagan samata bixinta dadka Soomaaliyeed xaaladda hadda ay ku jirno dabcan aad ay u gidsan tahay ma laannahu virus oo deadly oo contagious oo dabcan maalin kasta soo ridinayo dadna ay u leenayaan ala tacaalusa nolosha wax badan iska bedelay awal nin qof qoyskiisa la nool oo faamilkiisa hooyadaada amahaaga ama walaalahaaga arkaysay ama qoyskaaga laakiin hadda waxaa ku qasban tahay inaad isbitaalka aad joogtid derbigeeda aad ka bixin xilliga shaqada maan xilliga laga reebo aad qolkaaga ku jirtid madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ku boogaaday dhaqaatiirta iyo kalkaaliyaasha adeegyada iyo guud ahaan bahda caafimaadka dadaalada mugga weyn ay ku bixinayaan badqabka caafimaadka shacabka soomaaliyeed madaxweyne aadan kaaga mahadcelinaynaa dhiirigelinta aad noo samaynayso waa dhaqaatiirtii frontlineka ee markaa waxaa waaye la dagaalanka cudurka covid-19 isbitaalka waxa uu leeyahay 4 qaybood oo maalin walba shaqayso 24 saac ayay shaqaysaa qayb waxaa waaye waa bukaan eegtada qaybta kale waxaa waaye waa qayb triage ama bukaanka lagu kala saaraayo ama emergency-ga bukaano qaarkood ay mataqaana markay imaadaan xaalkooda marka uu adag yahay oo loo arko in la seexiyo meeshaas ayaa laga seexiyaa sidoo kale waxaan leenahay bukaan jiif oo 2 qayb u qaybsanta qaybna waa qaybta suspect-ga ama bukaanada aan confirm ahayn oo aan cudurkii weli lagu ogaanin ayaan seexinaa mudane madaxweynuhu ku salaamaya waxay ii tahay fursada ii tahay iyo dhiirigelin aniga waxaan joogaa qaybta emergency-ga bukaanada habeen iyo maalin noo imaadaan 24 hours dhaqaatiirta way shaqeeyaan ka horna waxaa ka mid ahaa tiimka Istaal Martini ka shaqeynaya markii arrintan covid dhacdana waxaan ka mid noqday covid response team maxaa la lahaa isbitaalada ambalaasyada aan u dirnaa way nala soo xiriiraan bukaanada inoo keenaa as emergency ahaanan u qaabilnaa meesha ku monitor gareynaa qaarkii u baahan ICU u gudbinaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa tilmaamay mas-uuliyadda weyn ee shacabka iyo dowladba saaran gaar ahaan bahda caafimaadka oo indhihii dalka waqtigan adag ah madaxweynaha ayaa xoojiyay walwalka ku aadan inay yartahay feejignaanta shacabka soomaaliyeed ee cudurkan iyo halistiisa sii kordhaysa waa in salaami kulligiin dhakhaatiirta halkan qadka ku jira waa idin mahadcelinayaa runtii sida halyeynimada leh daacadnimada ay ku jirto aad ugu soo jeedaan habeen iyo maalin sidii aad dadkiina u taakulayn lahaydeen aqoontiina aad uga faa'iideyn lahaydeen gacan u siin lahaydeen cudurkan dilaaga ah oo safmareenka ah in aan la dagaalno oo aan hakinno dhibkiisa aan hakinno marka inaad idinku u barartaan oo u soo jeedaan oo reerkiina iyo qoysaskiina iyo bulshadiiba aad ka go'doontaan si aad sacrifice ugu samaysaan shacabkiina iyo dadkiina bukaanka ah ee Soomaaliyeed oo tabaaleysan horta Ilaahay ajir hadii ka siiyo runtiina waxaa haysaan wax u dhigma ciidamada habeenkii ofisada ku jira runtii kalsoonidaasi waa kalsooni aad iyo aad u ballaaran u weyn anigana waxaan iridee dadka intaasi ku jira oo sida Cabdirsaaq sheegay banaanka aan u soo bixin oo karantiilka ayaga naftooda ku jira iyagoona xanuunsanayn oo reerahooda aan arkaynin inaan la qaybsado oo aan u hambalyeeyo yaan runtii waxaan ku qaatay maanta inaan idinla wadaago aan idinla qaybsado runtii waa ku mahadsantihiin wax gaara ummadiina u qabateen abaalna waa idinkaga haynaa kulli ummadda Soomaaliyeed abaalna waa idinkaga haysaa annagana abaal waa idinkaga haynaa waxa qormaya waa taariikh Cabdicasaal Guuleed Shabeelle TV.